deeqraashiina oo dawladda Itoobiya ay ku wareejisay dawladda federaalka Soomaaliya ayaa la gaarsiiyay deegaano ka tirsan gobolada Bay iyo Gedo waxana loogu talagalay in loo qaybiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen wariyahaaga magaalada Baydhabo Siraaj Sheekh Isaaq ayaa warkan inoo soo diray wafdigan maanta gaaray degmada Eelbarde ee gobolka Bakool waxa hoggaaminayay wasiir ku xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dawladda Soomaaliya mudane Cilmi Umar Ciinsane waxana qayb ka ahaa safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya Jamaluddin Musafa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo garoomada Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdullaahi Aadan Ahmed Black iyo waliba xilibanno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed isla markaasina ka soo jeeda degmada Eelbarde ee gobolka Bakool waxana safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya halkaasii kugu wareejiyay wasiir ku xigeenka wasaaradda gargaarka iyo ka hortaga aafooyinka dawladda Soomaaliya 18 gaari oo raashin ah looga talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolada Bakool iyo Gedo waxaan ugu horeyn halkaasii ka hadlay safiirka dawladda Itoobiya u fadhiya dawladda Soomaaliya Jamaluddin Musafa waxaan u faahfaahinayaa tirada raashinka abaaraha Soomaaliya kale ma saameeyeen annaga dalalka dariska naftooda way saameeyeen si kastaba ahaatee annagu ma jeeb weynin laakiin waxaan garwaaqsanay in wax alla wixii karaanka anaga aan la wadaano dadka walaalaheena Soomaaliyeed sida daraadeed dawladda federaalka dimuqraadiga Itoobiya iyo hoggaankeeda waxay ugu deeqeen dawladda federaalka Soomaaliyeed laba gaari oo buskud ah gowarida aan sheegayna waa gowaridan jiidka waaweyn laba gaari oo buskud ah hal gaari oo caanaha liidada loo yaqaano iyo 15 baabuur oo bariis iyo bur isku jira guud ahaan waa 18 baabuur oo kiiba remote ku xiran wasiir ku xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dawladda Soomaaliya Cilmi Umar Ciinsane ayaa dawladda Itoobiya ugu mahadceliyay deeqda raashinka ay soo gaarsiiyeen dawladda Soomaaliya aad iyo aad waxaan uga mahadcelinaynaa marka koowaad sida walaaltinimada leh daris wanaaga labada loo daris oo walaal aan nahay deeqda raashinka ay noo keeneen waanu ka gudoonay deeqdaas oo ka kooban 18 gaari oo hadda hortiina aad ka aragtaan aan ku gudoonay iyadoo loo kala leeyahay 9 gaarina ay leedahay gobolka Bakool especially degmadiisa Eelbarde waxaan halkan kula wareegnay 9 gaari oo iyaguna ay leeyihiin degmada gobolka Gedo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo garoomada dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdullaahi Aadan Ahmed Black oo xubinka gudiga gurmadka abaaraha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ballan qaaday in raashinkan ay u gaarsiin doonaan dadka abaaruhu ay saameeyeen sidii looga talagalay mudane wasiir mudane ambassador waxaan idinka gudoonay 9 gaari ee aad sheegteen oo runtii ah arrin taariikhi ah oo dawladda walaalahanahay dariskanahay Itoobiya ayadoo ka damqatay dhibaatada ee dadka Soomaaliyeed ku dhacday gaar ahaan gobolada ay asiibtay abaaruhu soo gaarsiisay gargaarka muuqda ee waxtarka leh ee hortiinaad ku aragtaan waxaan rabaa anigoo ku hadlaya magaca dawlad goboleedka Koonfur Galbeed gudigiisa abaaraha aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin ambassador adi iyo dawladdaada mudane wasiir adi iyo dawladda federaalka oo wakiilkan looga tahay waxaan rajaynayaa inuusan noqon gargaarkii ugu horeeyay inuusan noqon gargaarkii ugu dambeeyey Siraaj Sheekh Isaaq warbaahinta qaranka Soomaaliya Baydhabo.